subahiyo adhe dihara hamse avtaran hawe usi subahiyo adhe dihara hamse avtaran hawe ullen hurdo hallo redanta ullen hurdo hallo redanta sidad kuhesha nawa ullen hurdo hallo redanta ullen hurdo hallo redanta bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo nagala socotaan dhegeystayaal ku soo dhawaada mar kale iyo qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii subax wanaagsan oo adahan oo kale aad kala socotaan radio hargeysa codka jamhuuriyadda soomaaliland subaxan saaka dhegeystayaal barnaamijkeena subax wanaagsan waxaad ku maqli doontaan qormooyin kala duwan oo ka mid yihiin dulqaadkii nabigeenna maxamed sallallahu calayhi wasalam faa'iidada ku jirta cuntooyinka laga soo dhigto caanaha ama laga sameeyo caanaha haweeneydii ugu horreysay ee tagta hawada sare sidoo kalena gaadha gunta hoose ee badda muhiimadda uu muslimiinta u leeyahay masjidul aqsa dhanka maqalka sugaanta iyo qormooyin kale ayaan dhegeystayaal ka maqnaan doonin barnaamijkeenan subax wanaagsan aynu soo qabanay dhegeystayaal qormada koowaad iyo barnaamijkeena subax wanaagsan waxaynu ku bilaaban doonaa dulqaadkii nabigeennii suubanaa ee maxamed sallallahu calayhi wasalam waxaana qormadan inoo faahfaahin doonaa inala wadaagi doonaa saleebaan cali xuseen dulqaadka iyo dhaqanka rasuulka alle sallallahu calayhi wasalam oo la fadhiya asxaabtiisa ayuu nin yahuudi ah oo magiciisa lagu magacaabo zayd ibnu sanca kana mid ahaa culimmada yahuudda u soo galay rasuulka isagoo soo dhex jiray safafka asxaabta ilaa uu soo gaadhay nebiga agtiisa kadibna wuxuu ku jiiday maradii rasuulka sallallahu calayhi wasalam qoortiisa waxaanu si deg deg ah u yidhi isii deyntii aan kugu lahaa maxamedow waxaad tihiin reer bani haashim qoom dadka meermeeriya waxaad ku meermeerisaan bulshada deynta bixinteeda rasuulka alle sallallahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid faraya inuu xoogaa dirhama la siiyo yahuudigan laakiin lama gaadhin ballanta deyntaasi iyo wakhtigii la bixin lahaa waxaa istaagay cumar bin khadaab radiallahu canh allah ha karaali noqday isagoo ruuxay seeftiisa waxaanu ku yidhi rasuul allow ii ogolow inaan qoorta ka jaro ninkan rasuulka sallallahu calayhi wasalam ayaa cumar ku yidhi waxaad fartaa isaga inuu si wanaagsan u codsado deynta anigana waxaadi fartaa inaan si wacan u gudto deyn bixinta ninkii yahuudiga ahaa isagoo la yaaban hadalkaas ayuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam allay xaq igu abuurtaan ku dhaartee umaan iman inaan kaa dalbado deynta hase yeeshee waxaan u imi inaan imtixaamo akhlaaqdaada waana aan ogaa in ballantii deynta wakhtigeedii aan weli la gaadhin laakiin tilmaamahaaga waxaan ka akhriyey tawraad hal tilmaan oo ii harsanayd waa dulqaadkaaga oo ah in cadhada qofku ay adiga kuusii kordhinaysa dulqaad waanan ku rumeeyey markii uu islaamay ninkii ayuu raaciyey hadalkii deyntii aan kugu lahaa waan kaa dhaafay halkaana waxaa lagu ogaanayaa dulqaadkii iyo akhlaaqdii rasuulkeennii subana sallallahu calayhi wasalam iyo siday ummaddu ay uga dayan jirtay ويحلو في رياض النور مقعدنا ومجلسنا ونسأل ضيفنا سؤلا انت سريق السيال وحا كلن قرم ضع سيون اللي ودقي السلبان علي حسين اهيد دلقات كي النبي محمد صلى الله عليه وسلم اينو اني ما ندقي السيال قرم ضع لبعض يبرامج كينا نسبح من اكسن فايدة دا كو شرطة عن توين كان لغا سور ديكتا عانها اما اصلاحان لغا سميا عانها
cilmibaaris lagu sameeyey dalka Canada ayaa sheegaysa in cabista caanaha ama cunista cuntooyinka laga soo dhiigto gaar ahaan caanaha dhixda badan leh ay hoos u dhigto khatarta ah in qofka ay ku dhacaan dhiigkar ama xanuunada uu ka mid yahay macaanku. Daraasadan oo natiijadeeda lagu faafiyey shabakada Medical News Today ayaa tijaabo lagu sameeyey dad tiradoodu ku dhowdahay 150,000 oo qof oo kasoo kala jeeda 22 dal, da'dooduna u dhexayso 15 ilaa 70. Ayaa natiijada daraasadan waxaa lagu sheegay in caanuhu ay idadan caafimaad leeyihiin marka uu qofku maalin kasta isticmaalo celcelis ahaan 179 gram oo caano ama cuntooyin laga soo dhigtay caano, taas oo u dhiganta qiyaas in ka yar koob caano ah oo fadhiya. Cilmibaarayaashu waxay sheegeen in maalintii 2 jeer oo la cuno ama la cabo caano iyo cuntooyinka laga soo dhigta ay hoos u dhigto dhiigkarka, isla markaana ay 104% hoos u dhigto khatarta ah in qofka ay ku dhacaan xaaladaha caafimaad darro ee dhinaca dheefsiga cuntada. Dadka maalintii isticmaala qiyaas celcelis ahaan noqonaysa 3 gram oo caana dufalle ah ama cuntooyin ay duxdu ku badan tahay laga soo dheegtay ayaa heerka caafimaadkooda ee ka hortaga dhiigkarka iyo dhibaatooyinka dheefshiidku ay 82% kor u kacdo. Cilmibaarayaashu waxay sheegeen in arrintani ay u baahan tahay baaritaano dheeraad ah haddii ay natiijada u dambaysa noqoto in caanuhu ay faa'iidooyinka leeyihiin ay soo bixi doonto muhiimadda ay u leeyihiin ka qayb qaadashada ka hortaga xanuunadan. Waxaana noqon doonta in isticmaalka badan ee caanaha dufanka leh loo adeegsado xakamaynta iyo ka hortaga dhiigkarka, taas oo ay aaminsan yihiin in ay ka qiimo jaban tahay dawooyinka iyo hababka kale ee hadda la adeegsado. kheelo ka wada socona dhageysiyaal wa radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasoo naga maqlaysaan subax wacan oo wanaagsan. Dhageysiyaal waxaynu markana ku yaranaysan doonaa dhanka maqalka suugaanta aan idinku tala galnay subaxan saaka ah, waxaa idinku soo maqan codadka Saalax Qaasim iyo Khadra Daahir ee dhageysaba. Sugayon inanda yaha kusaron kudedo edonai mahan ku dabar adaygon habeli makugu dadabayon mahan ku dabar adaygon habeni makugu dadabayon dunti yo laptan kadaparai ayga chokto chaay kal do man maaye watna an ku gudawe uti ku kudi mai etana kumadigi karaye ayya khaliga mista entana aashaqadi tristo danka an ku hay entana aashaqadi tristo danka an ku hay mahaynu stop me dabno hakaga laiga nirbaha
dabarayon dabarayon darta duniga u diidon diyalay diyalay awga mahan u dabarayon dabarayon darta duniga u diidon diyalay diyalay awga Dario la baba bolon mahandalan dolye homon dararie la baba bolon kan qalan kal gaail alladutay dad dina ayga jokto jail ka alladuman maaye wadha an kugu dawe digi karay ayya khaliga mifta intan aashaqali tristo danka an ku hay intan aashaqali tristo danka an ku hay waxaan ku gannimaadno heestaas hal ku dhigeedo ha maxan ka dhursugayoon waxa codadkooda aynu ku dhageysanay Saalax Qasim iyo Khadra Daahir radio Hargeysa aad kala socoteen iga sii yaalayn hore ugu socona barnaamijkeena subaxnagsan markana waxaynu u iman doonaa haweeneedii ugu horeysay ee tagta hawada sare iyo gunta hoose ee bada Wargeyska Fore waxa uu ku bilaabaya haweeney cirbixiyeen ah oo hore uga tirsanaan jirtay hay'adda hawlaha hawada sare u qaabilsan dalka Mareykanka ee lagu magacaabo NASA ayaa noqotay qofkii ugu horeeyay ee u safray hawada sare sidoo kale gaadhay meesha ugu hooseysa ee badda haweeneydan oo lagu magacaabo Dr. Kathy Sullivan waxay taariikhdan cusub sameysay maalintii Axada ee toddobaadkii hore kadib markii ay masaafo dhan 5,710 feet hoos ugu maqurtay badda arintaas waxa u suurtageliyay shirkadda lagu magacaabo Challenger Deep ee ka hawlgasha xarunta badweynta ee ku taala Mariana haweeneydan 86 jir ah oo la hadlaysay BBC da ayaa tiri waxaan dareemay sidii inaan ahay noole qalaad oo tagi dooni kale oonan lahayn waxaan arkay sagxadda badda oo u eeg sida dusha sare ee dayaxa waxay noqotay qofkii sideedaad ahna haweeneydii ugu horeeyay ee gaadha salka hoose ee badda oo ah meel 12 km ka hooseysa sagxadda badweynta Pacific haweeneydan waxay muddo hal saac ah ku sugnayd badda salkeeda iyadoo ku dhex jirtay qalab biyaha lagu quuso ah oo loogu talagalay inuu dhexmaro cadaadista biyaha xoog badan waxay cilmi ka soo ururinaysay meelaha ugu hooseeya ee badda Victor Fiskovo oo ah maalgashade dhawaan noqday qofkii u horeeyay ee salka badda gaaray ayaa weheliyay haweeneydan Sullivan markale Sullivan ayaa tiri waligay kuma fikirin inaan maalin uun heli doono fursad noocan oo kale ah ama inuu Victor isoo raadin doono si aan ugu weheliyo safarkan cajiibka ah sagxadda hoose ee biyaha badda ee ay tageen
waxay ahaayeen qabow baraf ah manay jirin wax iftiin ah oo ka caawinayay inay si dabiici ah wax u arkaan cilmi baarayaasha ayaa hadda uun baranaya waxyaabaha ka jira halka ugu hooseeya ee badda muqooristii ugu horeysay ee salka badda Mariana lagu tago waxa sanadkii 1916 sameeyay Don Walsh oo ahaa xidigle ka tirsan ciidamada badda Mareykanka iyo injineer u dhashay dalka Switzerland oo lagu magacaabi jiray Josko Spikard waxay isticmaaleen markab gujis ah oo la oran jiray Bathys Cave nusqarni kadib waxa taariikhdaas galay James Cameron oo ahni filimada haga sanadkii 2012 ayuu tagay badda salkeeda muqooritaankan ugu dambeeyay wuxuu qayb ka yahay hawlgal cilmi badan looga soo ogaanayo meesha ugu hooseysa ee badweynta haweeneydan Sullivan waxay cirbixiyeen ka tirsan NASA noqotay sanadkii 1979 sanadkii 1984 ayay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee Mareykan ah ee ku dhex lugay saha wada sare hormadaas sanadkiisa waxa uu dambeeyay barnaamijkeenii isbuuc wanaagsan oo aad kala socoteen radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland dhageysiil waxa barnaamijkan si wada jir ah idin ku soo tabinayay Yunis Faarax iyo Saleeban Cali Xuseen waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkan isbuuc wanaagsan waxaan ku soo gabagabeynaynaa heesaha halku dhigeedu yahay himse himse iyo codka Maxamed Aadan Dacar tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo hagaa guwaad hareer martay waa kala haab adoon hadii goore hooy Thank you.
Oh.